السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأرين معجزة وإسلي كسرتة روح على جيها بإسلي لابد أسبوع با أما ستة أسبوع با إني من الجروتو هذا ماشي أنا والهداية حافظ جان ستريت بريء أسبوع الله هذا السماء أي كوات دويين بلشني كتونة كتونة ويسكسوا بحين قار اسكفير صنية قار لك عالية طبعا انا حالا قصر بحي سرادة بحول مزاد هداية ايا لا قصر بحي مسايد كوازلو بلشني كتونة كتونة ويبع سنتين عافلي دو ويبع سنين مركا الله يبركيو اسلي ببشني لقاد بوصو بلتا ايان تاندام ده مركا هذا ساعة اركيسا ويكوسي بهذي waxay ku sii baahday xaafadii ka dhowaay ku sii baahday dadku wuu socdaa hadaan laga soo gaarin gurigan iyo guriga ka dhowba waxay gali doonaan halis aad u badan dabcan umadda hadda ay soo sheegaysa isliina hadda isli sida badan hadii xataa gaari uu yimaado si sahal kuma imaan karayo xaafadda kuma soo gaari karayo sababtuna waxay tahay إن جام آدو بلن أما سحمد آدو بلن أي جرتو مركا إلى هذا طبعاً بقرح كبضاً way socotaa ama laatan daqiiqo ka badan way socotaa wax soo gaarana lama arko dadka ayaa isku abaabulaya oo biidhaan isku jira ما شاء الله ركب على تعالى يا أبي تدك فوق ودو قلنا يا سيد ودم اللي عين دب كاسي ما شاء الله أنت بنا هذا ولا بقتي دبك أنت بنا ودم ماضي الله مستعان إلهي حفظه يا طبعا أنت قرية دجن مسلمين سومالي أيا أبدا وقرية جاجان هذا قرية جاجان نا إسلي ولا يقرية طبعا كذا سدينك بدل أيا لو قرية إلهي أمد حقود هلا جيرو ولا بغتيي ولا مارا ودبكي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله حقي سي دبكي هذا ولا ماضي ولا لا تعالي نقولوا انت بدب اسمه سو غاري لكن بلشدي حقي دي ايا سيدا يليسا الله بركيه الله بركيه الله بركيه إله كدمي إله كدمي إله كدمي الله كدمي الله كدمي قفل بوحو أو رأي وسوقاتي قفل بوحو أو رأي وسوقاتي قفل بوحو أو رأي وسوقاتي إن بدنا بلشدي جيسة هاي جوغان وحين لقى الصلاة المساجدة أيها لقى صور روحي صلاة الظهر أيها لجوغا مساجدة أيها لقى صور روحي مغلي جاي قران شعر وتبلع ويجي ذا بل شهر بيسو تبتو هنا وحابك تمشى زي كاقة عبدهاي مركب ما شاء الله
waa la danshaaday waa lagu guuleystay alxamdulillaah aad baa lagu guuleystay gadaal iyo horeyba alxamdulillaah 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 waa lagu guuleystay abshir bikhayr insha allahu tacaala dabcan haddii badanna meesha ku baaba'da dabcan inkastoo dabku aad u yari yahay laakiin dabcan waxaas leeyahay dad masaakiina ayaa meeshaas ku ganacsanayay ganacsigaasna wuu ku baaba'ay الآن وح باور وسو جارا مجران سدا أودينا نيروي باور تيدو مسو جاري كلا من السهل أنا إني عاد سفر وكسو جاران وايو سحمد دا نيروي أي عاد وفر بدن ودك استوي إيران تهاي أما باور با ودك استحيرية هذا أي إماتي الدبدب في أي أحد صار جلعي هذا أي دبدب في يمك هذا أي دبدب في يمك waad dadmiskii dawladda hoose hadda ay soo galay inkastoo wax yar oo dab oo gadaal ka baxay cidii arki karta wax yar dab oo gadaal ka baxay intii qoodi dab ugu weynaa waa la damiyay hadheer laakiin dab baa hadda gadaal wali ka baxaya oo yar ee sandaqadii hore waa la deenshay ee fursadaan waxaan jecelahay inaan uga faa'iideysto ee dib hadduu dhaco waxay soomaali tiraahdaa dhabaqa meel beeshay marka فرصت با ماشان تالا او گناستو سوماليت اي انا او فايوستان لرابو اي انا با سوماليت ما دام هانتي دي او بمي اي كي اي هلكان اي تالو ان اي او اي بيان باورتان دبدب نسكا اه اي امبلاستا اي تساران حتى باور كان وحال سوغ اي مدى هل ساعة سوغ بسو غاري لها ماشان ساد اركتين امد بادان ايا عاون ايسي oo biyo ku tabaru aysay ee qaar xooggooda ku tabaru ayayba marka fariintan waxaan jecelahay inaa gaarsiisaan xildhibaanka yuusuf xasan cabdi iyo mca-ga xaafadda isli inkastoo mca-yaashu badan yihiin laakiin khaasatan ninka qaybtan qaabilsan ee inuu dabar yahaan u malaynayo mca dabar waxaan leeyahay dhammaantiinba bulshada soomaaliyeed inaad caawisiin haddii dowladda halka soo qaadi laheedeen iyo haddaad ganacsatada ka gadi laheedeenba in xaafadda ay yeelato dabdabis u qaasa oo markii loo baahay si degdeg ah loo soo gaarsiin karo yacni xarun qaasa in looga sameeyo xaafadda koonaheeda ama meel in looga sameeyo si baabuurku ciyaan u soo gaaro haddii xarun meel loo looga sameeyo dhibkaan ma dhaceen tusaale ahaan dhibo badan oo dhacay hadda ka hor aan aragnay si sahlo loo dami karay ayaa wuxuu baaba'shay guryo badan iyo ganacsiyo badan marka fariintan waxaan leeyahay ganacsatada soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan ummaddooda khayrka uga faa'iideeyaan fursadan waa fursad qaali ah oo qofkii khayr qalbigiisa ku jiro oo ummaddiisa uga faa'iidi karo waxaan jecelahay marka fariinta inaa walaalaha soomaaliyeed u gaarsiisaan haddii ku soo gaarto fariintan sii gudboo sii gaarsii xildhibaanka iyo ganacsatada soomaaliyeed ee xaafadda islii hantida ugu badan ee ku leh kenya walaalaha soomaaliya waxaan leeyahay dhibka markuu dhaco saano kaleeto hadda haddii hoosta loogu wada galo waxaa dhib noqonaysaa in la densho ama qof kastoo caawin karay inuusan caawin karaynin sababta saxmadii aada u badan
dadka ka kaca xaafada islii ayaan taan dambe aad buu u soo batay waxaan arkayay habeen dhexdaas salaadii maqrib intaa la gelin ka hor inuu dad ka kacay uu shirika gaagaab inay ahaydaan u malaynayaa isbuuc baa ka soo wareegtay mase laba isbuuc ka hor ma garanayo marka inaan intaanan arkina way ka sii badanyihin dabcan marka maadaama uu dabkii soo batay dhacdooyinkii dabka ay keenayaanna ay aada u badan yihiin hadda sida dhacdada naloo sheegay waxaa la yidhi wuxuu dabka ka bilaabmay nin farsamayaqaana oo moobeelada hagaajiya dabcan batarikiisa ama batariyaasha wax lagu hagaajiyay mid ka mid a inuu dabka ka kacay baa la ii sheegay laakiin waa waxay dhihi kartaa war kale inuu noqdo laakiin nin baa ii sheegay ka agdhowa aagga marka farintan waxaan jecelahay walaalaha soomaaliyeedu inaa gaarsiisaan xildhibaanka degmada kaamagunji xaafadda islii iyo MCA-yaasha walaalahay waxaan leeyahay ha loo iibiyo xaafadda waxay u baahan tahay degdamis u qaasa ha loo soo iibiyo laakiin baabuurtan hadda waxay ka imaadeen sida noo muuqata magaaladii hoose magaalada hoosena iyo islii aad bay u adag tahay sida baabuurta kusoo gaari lahaayeen saan hore u sheegnayba